Assalaamu calaykum dhammaan waa idin salaamay asxaabta ku xiran channelka application so maanta waxaan idin wadaa app cusub oo ah kii loo baahnaaba. Waa app kuu sahlaya inaad mobilkaaga ku isticmaasho laba application sida laba Facebook oo kale, laba WhatsApp oo kale, laba Messenger oo kale. Application kasta si aad laba u isticmaasho isagoon space kaa cunin. Haddaba see ku samayn karnaa ila soo waxaan tagnaa Play Store-ka. Waxaan halkan ku aragnaa dual space multi account programkaas way soo degsanaysaa wayna furanaa description-kana waan ku dhigayaa. Waa kan application-kii daaqadaasuna siiyay mobilkeena ka madax bannaan. Application-kan waxa kale oo faa'iido ku sii leeyahay inaad uma baahanaysid inaad soo dejiso application-ka haddii kugu jiro mobilkaaga. uma baahanaysid inaad soo dejiso. Just waxaa kaga soo daraysaa halkaas add kaga soo daraysaa application kasta oo aad rabto oo mobilkaaga ku jira ayaad ku soo daraysaa. Plus baad saaraysaa hadda kan oo kale load saarayna plus close. Waad arkaysaa inuu ugu soo daray wax install inagama baahna. Aan gudan galno sidii aan u sharixi lahayn sida application-nadan u shaqeynayaan. Waxaan ku tusaaleynaa WhatsApp-ka oo kale. WhatsApp-kayga waad arkaysaan wuu u shaqeynayaa. WhatsApp-ka kale ee mobilkayga ka madax bannaan ee ku jira dual space-ka baan isna tagaynaa. Appkaas wuxuu iga baahanaya inaan lambar cusub gashto oo aan lambar cusub ku furto haddaan doono ama kayga aan ku labaysto ama lambar kale oo aan leeyahay aan WhatsApp ku isticmaalo anoo isticmaalaya hal mobil waad arki doontaan. Sida aad aragtaan waa appkii cusba WhatsApp-kii cusba oo appka ku dhex jiray. waad aragtaan wuxuu iga baahan yahay programming inaan lambar geliyo oo programyo mar labaad buu iga baahan yahay. WhatsApp-kii kalena isagoo mobilkayga ku jira baan halkan WhatsApp cusub ku furanayaa. Appku sidaas u shaqeynaya asxaabtay. Waa anigoo Abdifataax waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Channelkana subscribe inoo saara, like inoo saara, siina share gareeya videogan si asxaabtiina ula wadaagtaan. Waa mahadsantiin.